كونكان أدمج جوجا قفك استاكربدي سيو كستي سو هلا ياهو دتكو وا كلامان هدي اد كلولاتو هلا بودن كشه فالنتا دا كقادو دتكو وا كلامان وخي كلو وناغسن قاربا كوهانايه هكا سو من دغيسته دتكو وا كلامان انت سو وا كفتن وانه مركنا كوسو دواد حبنتي كلامان war Soomaali aleekum Soomaali aleekum asxaabta meesha fadhiday war salaanta sax sun ha lagu qasay war adeer anagu Soomaali laan baan nahay Soomaali laan aleekum leh hadaan la hurayn war magaalada la yiraahdo afmadow afmadow tii ka dhacday dhagay farbaalay Kenya intay diyaarada soo qaadatay ayay geeli arliga yaalay oo dhan horta ay ku furay rasaas saddex iyo toban sargaal oo xarakada ayaan dilay ilaadan shabaab laakiin si cilmi baaris la sameeyay waxa lagu soo gaadinay saddex iyo toban halaad dileen waxaan san la yaabanahay geelu ma doorashadu ka qayb gali waayo hore kinyaato ayuu ina adeero codka si waayo waaba yaabka yaabkiye misawu hubaysna alla ina adeero hadoogow kinyaatigu la geel ma cunaane looday cunaane war wax ma kala ogidine hore kinyaato wax la tartamaya waa reela odinga gaabiyihii mucaaradka hore kinyaatana madaxweynaha ugu horeeyay kinya dhalay reela odingana waxa dhalay madaxweynaha ku xigeenkii kinya ugu horeeyay laba nin oo aabo saaxiiba ahaayeen weeye haddana saaxiiba ayaga laakiin dadku kala fageysay laakiin reela odinga wuxuu leeyahay markaan doorashada la isiin wax nabad oo jira yakiya male fifaaliin waa bilowdo suuq gaar ah sahad gobol leeyaa marka kiin isma socdaan ma u maleenaya Soomaali hantideed baa bay inaan kaliye war heeda may ba la ansahiyay sharciiga golaha wasiirada geeg horti oo la dhigi sharciigana may laaray hakameenta hubka wala dilow mas wala gumaado waleri wal hub laaray wal ban dilana wiligay ma aragnay hubku wala dilana iyo sheegan may wariya ulba kor aan giyar isaag madeedan loog yar kisi leen dhawi barak neef kala managna may ulba kor lay ma hayne reed hubku wala gumaa hubku walaan dilaane liyaabir heedan inaad horta aan warkaaga ma fahmine waxaan se la yaabanahay hub baaba la yiri hub aan wax dilin xagee lagu arkay waaba hub hadana hub markay leen waxaan hakaban hubka wax dilaa xamuu cala suuba sakiin lagu dilay wariya kan idib dorana wariya abu mansuur hub laanga ay kaari wariya hub aysanay nimankii afarmar asku nagi reed kun reed geegan reed idinkii koonfur galbeed oo hub aysan yaan gurmadi wariya naga tag hub aan wax dilin ma jiray hub waa hub waraadero war ma haysaane madaxdi Soomaaliland oo dhani waxay isugu tagtay la saacanood macal xisbiyadoodii siiraayo kaliya madaxweynihii Soomaaliland oo kaliya hargeysa laga tagay waxaana meesha la isugu tagay doorashadu ay ma ka bilaabantay oo ingiriiskii soo dhaqdhaqaajiyay oo yiri degdeg ha loo qabto wariya meelin iska seedan sabab ka jartay zab warana waridaa kaliya doorashada ka dhacday waxa ay yaab badan baa laga sheegay arday 23 jira isagoo u fadhin ayuu xildhibaan hela nin xildhibaan raadinaya darawalkiisa ka qaaday hore aan marka Kenya annaga meelo badan nooga agta xagga doorashada xag badan darawaladoodu xilka ka qaadeen oo xildhibaana ku soo baxay wariya walmooshiidi dariska ka dayoy miskadiin leeri waraada maamada ma taqaanida ku dheelinayo maamada sax waxa weeye galab jir waa sawada mara war ha ku ciyaarin maamada ratiba ratiga ka horreeyo saanqaadkiisa leeyahay ahayde waraadaro Soomaali ma roo sheegtay in Soomaali inteeda kala ka gooday aanu sheegin waraanadiin waramadayaasha fadhiga xunow warnina ku gooyay xamar jidid islaantiisi iyo afar seediyaashiisa oo jaafa juulayaalaha isu qabtay sida ay dilayeen oo dilayeen markii dambana toorayay baangada ugu darana naftaba way kaga jiideen war waxa aan sheegay dhaqanka Soomaalida ba reedku ma la naga tagwariya war warsiga ilaa waan in liyaato in xamar jidid isan sheegasan gobolada dadawka yaale warnimay waxa la yaabana dadka muqdisho ku nool aqal xumadooda kaaraan waxa looga dhigay waqooyiga muqdisho inay tahay bariga muqdishana weey xamar jidid aan sheegaysaan koofurta muqdisho looga dhiga muqdishana koofur wax ka xiga waa bad aad baa aqal xuntiin ay gudubtaga nimayo warwar ma haysiin yaman arrin fal xun ka dhacay dad Soomaali oo duun ka buuxdo aabad lagu daaday kadibna waa soo laabatay ku kale qaaday haddana way ku soo daadasi haddana way ku soo socotaa ku kale inay qaaday irta waraadaro adiga tacbaan ba ahayd kuwaas nolosha raasadeed ma kamid ahayd inaad eerashaa hadii soo waday waa ku foortoobay meeshan bila nooca kala ah igiskala noqo walaalay wariya dumaalalaan uma noohu maas wariya shaayiga taasi garuur dad naga raase war shaa waa naga dhiba naga dhaqeelo ba wariya ba wariya adi ba warina taras wara